hay'adda bisha cas ee Somaliland ayaa deeq caawimaha soo gaarsiisay dadka ay saameysay abaarta ba'an ee dalka ka jirta. Deeqdan ay bisha cas keentay oo isugu jirta huma cun weel iyo bacaha roobka ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyay barasabka gobolka Saraar Ibrahim Xasan Cali oo weheliyo maayirka magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Saleebaan. Waxaana madashi lagula kala wareegay deeqdan ka hadlay Mr. Daakir oo ka socday hay'adda bisha cas oo tilmaamay in deeqdan ay ka kooban tahay isuguna jirto huma cun weel iyo bacaha roobka. Waxaana uu sheegay inay ka faa'iideysanayaan ilaa iyo qoysas gaaraya 2400 oo qoys. Mrs. Zainab Cabdiraxmaan Axmed oo iyaduna ka socotay hay'adda bisha cas ayaa ballan qaaday in deeqdan ay daba socdaan kuwa kale haddii bay tiri deeqdan haatan la keenay loo maamulo si habboon. maayirka magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Saleebaan oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay deeqdan in ay ahayd mid si weyn loogu baahnaa, waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay hay'adda bisha cas. waxaana uu hay'adda bisha cas ka codsaday inaanay deeqdani noqon tii ugu dambeysay hay'addan ay keento gobolka Saraar, balse waxa uu ka codsaday inay sii wadaan. gabagabadiina barasabka gobolka Saraar Ibrahim Xasan Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa hay'adda bisha cas ku ammaanay siday garab istaagto dadka tabaalaysan, isagoo tilmaamay inaanay deeqdani ahayn tii ugu horreysay ee bisha cas soo gaarsiiso gobolka Saraar, balse waxa uu caddeeyay inay bisha cas hore gobolka u keentay deeq raashin isla markaasina u qaybisay dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen. dhinaca kalena ururka wadaniga ee Iskoodo ayaa maanta bilaabay mashaariic musqulo iyo taangiyo biyood lagu sameynayo qaar ka mid ah goobaha ay degan yihiin dadka xoolahoodii abaartu ay ka dhamaysay. munaasabad arrintaasi lagu daahfurayay oo lagu qabtay mid ka mid ah meelaha ay ku soo barakaceen dadka ay abaartu saameysay oo lagu magacaabo Halibixisay ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay Cabdiraxmaan Jaamac Mire oo isagu ka tirsan ururka wadaniga ee Iskoodo. waxaana uu sheegay in ururkoodu maanta uu ka bilaabi doono deegaankan Halibixisay mashaariic isugu jirta musqulo 20 gaadhay kuwaas oo kuwa ku meel gaar ah, isagoo tilmaamay in sidoo kale taagi biyaha lagu kaydsado ay bartaan ka sameyn doonaan. waxaana uu sheegay inay sidoo kale dib u habeyn ugu sameynayaan ceelka ay ka cabaan dadka halkan ku dhaqani. Cabdiraxmaan Jaamac Mire mas'uulkan ka socday hay'adda Iskoodo waxa uu tilmaamay in sidoo kale ururkoodan Iskoodo uu hore uga soo shaqeeyay dib u habeyn ugu soo sameeyay ceelal ku yaala deegaamada Waridaad, Gadhgumreed, Xood iyo Wadaamago, isagoo tilmaamay mashaariicdan ay iska kaashadeen ururka Iskoodo, hay'adda UNICEF iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha. dhinaca kalena barasabka gobolka Saraar Ibrahim Xasan Cali ayaa soo kormeeray deegaamo ka mid ah kuwa la dejiyay dadka ay abaartu soo barakicisay. deegaamadan oo ay ka mid tahay tuulada Goljanno ayaa waxaa kormeerkan indhaynta uu barasabku deegaamadaasi ku tagay ku weelinayay guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar iyo xogayaha maamulka gobolka Saraar. waxaana barasabku deegaamadaasi waxyaalihii uu ku soo arkay uga warramay TV-ga qaranka, isagoo tilmaamay in xaaladdu ay marka ka dambaysa ka sii darayso. waxaana uu qayladhaan u diray xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha gargaarka uguna baaqay inay si degdeg ah ula soo gaadhaan dadkan ay abaartu saameysay ee aadka u liita. sidoo kale barasabku intuu kormeerkiisan ku jiray waxa uu xadhiga ka jaray dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyay tuulada Gadhgumreed oo qiyaastii 15 kiiloomitir dhinaca bari ka xigta degmada Waridaad. Jaamac Boodacade, shabakadda wararka ee Caynaba News, xarunta gobolka Saraar.